Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay saacadihii la soo dhaafay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Sargaal u hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan si gaar ah looga fuliyey deegaanada Burkaamo, Bareeyo, War Ciise, Jameeco iyo deegaano kale oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladdu waxay sidoo kale sheegeen in baaritaanno ay ka sameeyeen dhulka hawdka ah, isla markaana howlgalkooda ay ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay deegaankaasi ku lahaayeen. Taliyaha howlgelinta guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Dhamme Ismaaciil Kuulow, ayaa sheegay in howlgalkan ay uga jawaabayeen kadib markii dhowaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay soo galeen deegaano hoostaga magaalada Jowhar, waxaana uu xusay in howlgalkoodu si guul ah ku soo dhammaaday. Taliye Kuulow waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay mar walba diyaar u yihiin fulinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanada Hirshabeelle. Howlgal qorshaysan oo ku qaadnay bariga caasimadda Hirshabeelle. Howlgalkaas oo ku ugaarsiinay maleeshiyada ka Al-Shabaab oo berihii u dambeeyay deegaanada ay soo galgalayeen ayaa waxaa noo sheegay dadka shacabka ah dibadeed saaka aroortii hore ayaa howlgal ballaaran ku qaadnay anunkoo kaashahayna ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalkaasoo Ilaahay mahadiisa guula noogu soo dhammaaday cagtana aan soo marinay tuulooyinka ay ku sugnaayeen argagixisada. Tuulooyinkan saaka howlgalka qorshaynay waxaa ka mid a tuulada Shamiido, Burkaamo, Bareeyo, Jameeco, War Ciise. Marka alxamdulillah si nabadoona noogu soo dhamaatay howlgalkaas. Waxaan u mahad celinaynaa state-ka Hirshabeelle oo ugu horreeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaw Xuseen iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka General Odoo Yuusuf Raage iyo taliyaha state-ka Hirshabeelle Colonel Xasan Dhaysoog Xasan oo nagu dhiirrigeliyay howlgalkan inaan her iyo habeen aan si daacad u gudano, si firfircoon u gudano. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay waxa ay kordhiyeen howlgallada ay ka fulinayaan tuulooyinka u dhow magaalada Jowhar, waxaana toddobaadkii hore sidaan oo kale ay howlgal ka fuliyeen tuulada Qanimow oo hoos tagta magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.